kulan wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar falanqeyn warbixinayo dhacdooyin waxyaabaaad daawa doontaan barnaamijkan aan idiinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa soomaaliya qabiilka miyaa ka ah boqorka waxaan soo gudbin doonaa hddu al wenralu ka noqdo la taliyo sare oo madaxweynaha soomaaliya ah oo sheegay in qabiilku uu boqor ka yahay soomaaliya waxaan soo gudbin doonnaa haddu al wenaraalu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xirano arrinta la xidriida saameynta qabiilkuu ku leeyahay siyaasadda soomaaliya miyey saacidi kareysaa qof aqoontiisu iyo tayadiisa siyaasinimo ay dhammaystiran tahay inuu helo ama uu ku helo wuxa uu yahay kursix xildhibaan wasiir ama xitaa madaxweyne iyadoo aan la eegin qabiilkiisa barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu alweynaraal u ka noqdo ciidanka dowladda federaalku waxay deegaano horle ay kala wareegeen al-shabaab deegaanadaasi ayaan idiin sheegi doonaa o aan idiin dulmari doonnaa ayey soo dhawaada uo ku biira daawadaasha ku xiran halkan si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeynta warbixinadiiyo dhacdooyinka haddii aynu ku bilawna la taliya madaxweyne ayaa sheegay in qabiilku uu boqor ka yahay soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa kordhisay weerarada tan iyo markii maamulka madaxweyne xaasin sheekh maxamuud uu bilaabay oo la milatari oo ka dhan ah maleeshiyada ayna horkacayaan ciidamada soomaaliya gulifkan ayaa taageero ka helaya maraykanku tarkiga iyo midowda afrika taageerayaasha dowladdu ayaa howlgalkan ku qeexay ololihii ugu weyn ee lagu beegsado kooxda tan iyo marki ridday rasaastii ugu horeysay toddoba iyo toban sanno ka hor deegaano dhowr ah oo ku yaalla bartamaha soomaaliya ayaa laga saaray maleeshiyaadka mas-uuliyiintu ayaa tirada goobaha laga qabsaday xoogaga xiriirka le alqaacidda ku sheegay in ka badan toddobaatan maxay madaxda soomaaliya hiigsanayaan haddaba marka laga soo tago jibinta al-shabaab madaxda soomaaliya waxay hiigsanayaan xasilloonni dowladnimo sidoo kalena ay sameeyaan isbedelo siyaasadeed iyo inay cagta saaraan waddadii dincafinta arrimahan oo guul laga gaaro waxay xoojinaysaa ammaanka guud ahaan gobolka ayuu markaasi yidhi madaxweyne xaas sheekh maxamuud ku sheegay wareysi uu xafiiskiisa ku dhexsiiyey majalladda financial timis wuxuu raaciyay hadalkiisa madaxweynuhu soomaaliya waxay aada muhiim ugu tahay xasilloonida amniga iyo nabadda geeska afrika gacanka carabta iyo baddacas marka haddii aysan nabad ka jirin soomaaliya nabadkama jireyso goobahaasi darbiga xafiiska xasan shh maxamuud sida laga soo xigtay financial tems wargeskaasi caanka ah darbi ku yaala xafiiska madaxweyne xasan shekh maxamuud ayaa waxaa ku qoran liiska tobanka qodob euu markaasi mudnaanta siinayo qodobadaas waxaa ka mid ah in dalka laga xoreeyo al-shabaab in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay iyo e in la dhammaystiro dastuurkii ugu horeeyey ee soomaaliya tan iyo burburkii kun sagaalboqol kob iyosagaashankii xasan sheekh ayaa ballanqaaday in ka hor intuusan dhammaanin mudaxileedkiisa labada kunli y labaatanka e in dalku yeelan doono dastuur cusub iyo e in laga guuri doono nidaamka qabiilka ee haatan wax lagu doorto lana aadi doono doorasho qof iyo codda qabiilku ayaa boqorka dalka dad badan ayaa aaminsan in hiigsigan ay markaasi adkaan doonto inuu dhaqan galo soomaaliya waxaa degan qowmiyad asalkoodu yahay xoolo dhaqaato reer guuraa ah iyo af sir rasmi ah loo qoray sannadkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo labadii ayuu raaciyey ama markaasi raacisay warbixinta A mid ka mid ah hii la taliyaasha madaxweynaha soomaaliya oo magiciisa an la shaacin ayay majaladda financhal timis ka soo xigatay marka ugu dambeysa qabiilka ayaa boqorka a soomaaliya muddo sanad ku dhow o xafiiska joogo taniyo markii dib loo doortay shani tobankii mey labadi kun labayo labaatan madaxweyne xasansheekh ayaa go-aansaday in dhaxalka uu ka tagayo uu noqdo al-shabaab oo laga adkaado ama uu go-aan ka gaaro wadahadal mid ka mid ah i arrimaha la isku hayo soomaaliya waxay ahayd ama laahayd dhul ballaaran oo aan la maamulin muddo dheer waana sababtaaan isku daynayno ama markaas isku dayeyno inaan al-shabaab ku cadaadinno oo aan ceribtirno haddii aysan jirin hay-ado dawli ah oo xooggan oo ka taliya soomaaliya ma jiri doonaan ama ma jiri doono nabad iyo xasilloonne ayuu yidhi hadalkiisa waqhtigan xaadirka ah matalaadda siyaasadeed ee soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa nidaamka afar dhibishan kaas oo lagu qeybsanayo kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kale xelarhka saameynta leh mid ka mid ah io arrimaha la isku hayo waa dimuquraadiyeynta hanaanka dowlad dhisida iyo sidaay u ekaan karto siyaasadda soomaaliya ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud hadda waxaa lagu dhagmaa qabiil oo ah isaafgarad la gaadhay raadinta dowlad dhexe oo soomaaliya ah inkastoo al-shabaab laga saaray muqdisho sannaddii labadii kun koob iyo tobankii haddana waxay weli maamulaan qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta soomaaliya waxayna inta badan wararays midaamina ka geystaan caasimadda fareelka amni darre ayaa waxay curyaamiyeen dadaalo la doonayey in lagu yagleelo dowlad dhexe oo taya leh sannaddii labadii kun iyo laba iyo tobankii xasan sheekh maxamuud oo horey uu ahaa aqoon-yahan ayaa markii ugu horreysay xilka la wareegay isku dayey ayuu sameeyey si uu markaasi dhidibada uu taago nidaamka federaalka oo ay ku mideysan yihiin shan maamul balse wili xal looma helin xorguftii maamulka gooni isutaaga ah ee somalilan balse waxaa loo baaansan yahay wadaxaajoodyo hagaag markan waxaan aagi doonaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya ama dowladda federaalka uu deegaan hor leh kala wareegay al-shabaab wararkanaga soo gaaraya gobolka hiiraan ee bartmaha soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallo ay ka wadaan halkaasi oo ay gaareen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi kadib markay isaga baxeen al-shabaab howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxay ciidamada huwantaha kula wareegeen deegaanada kale ah xarartiir garasyaani baarey baladul amiin iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta gobolkaasi hiiraan ee bartamaha dalka deegaanadan ayaa dhammaantood ku yaalla hareeraha jiinka webiga shabelle waxaan horey ugu sugnaa al-shabaab saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo ka hadlay howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday inay si nabdoon a kula wareegeen deegaanadaasi waxayna tilmaameen in al-shabaab ay isaga carareen markiy ka war heleen inay markaasi aku soo socdaan ciidamada huwanta ah sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen inay cagta mariyeen saldhiigyo iyo godad markaasi waaweyn ooay difaacyo uga jireen xogagga al-shabaab oo ku yaalla deegaanada cusub ee la qabtay waxaa kale oo ay saraakiisha xuseen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda inta al-shabaab laga saarayo dhulku u dhexeeya magaalada beledweyne iyo deegaanka halgan oo ka tirsan gobolkaasi howlgalladan ayaa galay waa toddobaadkii labaad oo xidhiidh ah waxaana hogaaminayaa howlgalladaasi gudoomiye cali jeyte cismaan oo kaashanaya saraakiisha guutada labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana macwiisleyda waasi oo xagga toogashada ama shiishku la sheegay inay yihiin kuwa markaasi aada u fiican sida dad markaasi dhaqdhaqaqada macwiisleyda la socdo sheegay guud ahaan dalku waxaa ka socda diyaar-garowga jebiga labaad ee dagaalka al-shabaab iyada oo deegaanada qaarna uu si hordhaca uga bilowday kaasi oo looga xoreenayo goobaha ay kooxdu ka joogaan soomaaliya wixana saraakiisha firfircoon ee dagaalkaasi u diyaarsan inay hogaamiyaan ka mid ah gudoomiye cali jeyte cismaan si kastaba kooxda al-shabaab ayaa hadda ku goodoonsan qeybo ka mid ah gobolkaasi waa gobolada galgaduud iyo mudug maadaama laga xureeyey inta badan shabeellada dhexe iyo beriga gobolkaasi hiiraan ee hirshabeelle waxaana la sheegayaa ama lagu waramayaa in dhaqdhaqaaqyada xubnahaasi ay markaasi daaran tahay wo iyagu markaasi riixaya arrimahaasi iyaga oo la sheegay inay si weyn u dhaqaajinayaan tallaabada la xidhiidha arrinta ku gadaaman in ay isaga cararaan deegaanadaasi maadaama huwanta xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanku iyagu markaasi ku soo seegan qeybo ka tirsan goboladaasi taasi uo keeneysa in galguduud ii mudug ay noqdaan fariisimo lagu markaasi ururkaasi u godoon markaasi iminka ku golo xubno badan oo saraakiil uo ku jiro kaba ku tukaday ayaa la sheegay inay ku godoonsan yihiin gobolkaasi <muchas> galguduud ee bartmaha soomaaliya oo qeyb uu ka yahay cali maxamuud raage iyo markaasi xubno kale waxaana socda dhaqdhaqaaqyo tallaabooyinkaasi loga hortagayo oo ciidamada dowladda soomaaliya ay doonayaan in markaasi gobolkaasi xubnah ku sugan godoon lagu geliyo oo fariisimo dhowra markaasi laga fadhiisto ceel buur ayaa foodda loo saaran yahay oo lagu sii dhow yahay dhaqdhaqaaqyada ay markaasi wadaan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan kuwaasi oo dhowaan ama maalmaha soo aadan ama bacdul ciid ba ay noqon doonto kuwa markaasi iyagu deegaanadaasi cagta maryaa ama markaasi qabta walow taliyaha ciidanka luugta soomaaliya uu sheegay inuu doonayo in deegaano badan uu ciiddu markaasi ku ciido sida ceel buur oo degmo muhiim ah oo gobolkaasi galgudud dhacda qeyb ay ka tahay nabaad diine saaxib aal daawadayaal